xafladan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee caasimadda dhuusamare iyo maamulka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qorqor ayaa waxaa goobjoog ahay madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid wasiire ka tirsan xukuumadda xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan guddoomiyihii hore ee dhuusamare macalin nuur cilmi cabdulle ayaa munaasabadda uu xilka ku wareejinayay ku soo bandhigay qayb ka mid ah waxqabadkiisa waxaa noo suurtagalay inaan suuxdimayno oon xad u samayno aan la soo dhaafi karin laamiga caasimadda ood ka aragtay dhankan eraboorka xaggiisa oon ugu talagalnay 50 mitir inuu ahaado xadkiisu waxaad markhaati ka tihiin inuu hadda suuxdimaysan yahay 10 hore iyo 20 dhinaca 20 dhinaca 50-kaas buu ka yahay laga soo bilaabo eraboorka waddadiisu meesha ay ka leexday weliba kasii hor laga soo gaaraya xarunta nabad sugidda meelo meelo yaroo looga jiro oo insha allaahu maamulka naga dambeeya ay sixi doonaanna way jirtaa waxaa noo suurto gashay dhammaan bulshadii nala shaqaynaysay iyo annaguba inaan noqono gogol reer galmudug oo dhalan guddoomiyaha cusub ee dhuusamareeb cabdiraxmaan geedaqorow ayaa codsaday in lala shaqeeyo isaga oo sheegay in inta uu joogo xilka uu magaalada wax badan kusoo kordhin doono calanku guddoomiyihii hore wuxuu yidhi aniga waxaa jiray qayb dadka qaarna si fiican nola shaqaynayeen kuwana xoogaa waana fiirsanayeen oo waxay joogeen kunseen ama su-aalay naga qabeen oo way nasanayeen haddii marka qolaad kastoo timaado qola ku faraxdo qolana ka naxday xoogaa isgaabido iyo meel joogto maamulku sida la rabo uma wada shaqayn karayo ummadduna isma garab qabsan karto horumarkaan rabnaa ma gaari karno qof laga maarmaana ma jiro sidaas dadkteed waxaan rabnaa qoladii nagu faraxdana inay nagu sii faraxdo qoladii aan nagu farxinna inay hadda nagu farxaan dadku waa noo sinan yahay waa noo reer galmudug qofaan ka maararnana ma jirto xaafiisyadu waa isbeddel ha yeeshee qof walbaa shaqadii meeshuu ka hayo ka haynaa xildhibaanada iyo wasiirada galmudug ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada kula dardaarmay la shaqaynta maamulka cusub madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid oo munaasabadda soo xiray waa qori isku dhiib qofba qof buu kala wareegahayaa meesha uu joogo haddii aan la idmo waa nidaam dowladnimada imbortidka ah oo naloo keenay iyo tan diinteennu na faraysa oo nidaamka dhaqankeennu uu yahay ilaahaas marka ummaddan maanta waxaa lagugu wareejinayaa xil iyo buugaag iyo qalibaan iyo ma ahan baabuur waxaa lagu wareejiyay dal iyo dad iyo deegaan laftigooda sidii laysugu keeni lahaa oo ay meeshaan u imaanaya dhib badan laga soo maray dad badanna ku soo dhintay maanta maamulka cusub waxaan kusoo dhaweynaynaa in hal xaflad oo lagu wada faraxsan yahay inay ka dhacaysa caasimadii dadkaana bulshada caasimadana ay ka wada shaqayn doonaan ayaa maamulkii hore uga mahad celiyey shaqadii inta ay talada hayeen ay soo qabteen isaga oo sheegay in maamulka cusub looga fadhiyo inay shaqada meeshii maamulkii hore ay ka hayeen ay kasii wadaan shirarku way isdaba socon doonaan caleemasaarka waxaa ku xigi doona shir ganacsatada guud ee galmudug ayay mataqaanaa ku qaban doonaan magaaladan dhuusamareeb shirkaas waxaa weeye ganacsatada waaweyn ee galmudug waa isugu imaan doonta wayna ku tashan doonaan waxaan filayaa inay tahay abriil 1-deeda laakiin deydka saxda waa idiin soo sheegaynaa dhammaan ganacsatada galmudug dal iyo dibad waa isugu imaanayaan siday maalgelin ugu samayn lahaayeen deegaankooda cabdirasaaq alcadaala warbaahinta goobjoog magaalada dhuusamareeb